kulan lacag loogu yaboohay dadkii ku xoola beelay suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa ayna ka soo qayb galeen culimada, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socday Soomaaliland oo uu hoggaaminayay madaxweynaha caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogeye. Ugu horreyn, isweymaatinka ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogeye, waxuuna hoggaanka Soomaalida Kenya ee goobta fadhiyay uu warbixin ka siiyey baaxadda khasaaraha gaaray suuqa waaheen. Ilaa 5,000 oo ganacsi ayaa dabka ku baaba'ay, dhul baaxaddiisu la'eg tahay ka badan tahay 4,000 oo mitir square baa baaba'ay. Deshanta kuna business aad garan kartaan inta ku sii nool. Suuqana ma ahayn suuq Hargeysa oo kaliya, taa leedahay suuq weyn ayuu ahaa. Suuq deila martaqaana Ethiopia fidgareeyo buu ahaa. De waxa ilaa halka ilaa Hargeysa iga keenay waqti maba hayne. Waxaan isiri culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya joogta milkan hala gaarsiiyo. Maanta maalka halkaa lagu daraa aakhirana ajir weyn baa laga helayaa. Adduunka inta la joogana waxa laysu yahay ayuu makhraati u ahaan doonaa. Marka waxaan rajaynayaa uun dadka halkan ku nool, gaar ahaan dee Soomaalida Kenya, oo sinjiga iyo walaalnimaba ay naga dhaxayso inay gacanta weyn yeeshaan. Taa macnaheedu ma aha inaan dhex Kenyan kalena waxba ka doonin, iyaguna waxba ku darsan karaa, oo dee geeskana waa lagu wada nool, Afrikana waa la wada leeyahay. Laakiin waxaan isleeyahay idinka xil baa idin saarano, xilkii walaalnimo idin saaran, waxa laysu yahay inaad muujisaan baa idin saaran, gacan weyn inaad geysataan baa idin saaran. Midna waan idiin sheegayaa bal niyo cilmiga Ilaahay waxay tahayba, Kenya wax weyn baa laga filayaa. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Shakuul, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha ganacsatada Islii Xaaji Yare iyo xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa hadlay, waxayna ballan qaadeen in gurmad ballaaran ay gaarsiin doonaan magaalada Hargeysa. Marka dadaalka wixii ka yimaadaba waxaa dhanka kale aad muhiim u ah inaan u muujino walaalaheen runtii, yani tacaatufka iyo nid wanaagga iyo waxaan la jecel lahay iyo dhibkaa dhacay inaan runtii aad iyo aad uga xunnahay kana gubanayno. Taas baa runtii muhiima. Tan kalena insha allahu tacaala fadhigan wixii noogu qabsoomayna wixii aan haynana insha allahu tacaala bileji ballanqaada waa shay. Dalasho iyo dhiigga ka sokow xagga siyaasadana haddee waan idin joogaa, waan idin garab gelayaa. Horey baan anigu u bixiyay qaybta qoyska reer Soomaaliland baan ka tirsanahay oo maalin horoon shirnay qaybteedii hore waan bixiyey, halkana 200 oo kun oo kalaan ka dhiibaya. Waa dad qalbi furane haloo qalbi furnaado, waa dad gacan furane haloo gacan furnaado, waa dad maaragtay wixii gala oo loog maaragtay gudi kara oo qiimeyn kara wey. Aniga horta shaqsi ahaan waxaan doonayaa inaan faamiligaygii aniga $10,000 oon bixinna. Ganacsiga Islii waa badan yahay, ma fariisanin, ma tashanin, waxna iskuma afkaranin. Laakiin waxaan doonayaa maanta hadaan guddoomiyaha yahay ugu yaraan inaan keenno 5 million oo Kenyan ah oo ku jirintaydii oo binafsi. Hase ahaatee haddana insha allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in reer Kenya ay muujiyaan dadaal iyo walaaltinimo. Maxaan ku idhaahdaa, inagu dad Soomaaliyeedan nahay, dad midaynu nahay xaqiiqatan. Xuduudaha iyo siyaasadda iyo taasi waa shay kale, taa waa shay kale, laakiin ummad quraynu nahay. Sucuud Garafaan, Universal TV, Nairobi.